ilaahay baan ku xamdinaynaa inuu waafajiyey salaada maqrib inaan jamaca kulligeen aan la soo xaadirno. Run ahaantii waan isoo ziyaaranay, ziyaarada aan isoo ziyaaranay unbaan rajo weyn aan ka qabnaa inuu ilaahay wax inagu siinaayo, maxaa yeelay nin baa nin walaalkiiyo tuulo ku ziyaaranayay, malag suurad aadamiya leh ayaa jidka loo dhigay. Dadna markaasuu weydiiyey uu ku yidhi halkaad u socotaa? Markaa buu tuuladan aan u socdaa. Maxaad ka rabtaa? Markaa buu nin aan ilaahay dartii walaalo aan u nahay baan ku buuqanayaa. Abaal uu ku galay oo aad u celinaysa ma jiraan? Markaasuu yidhi maya, laakiin ilaahay dartii baan u jeclaaday buu, ilaahay dartii baan u buuqanayaa. Markaasuu yidhi haddaba bishaarayso, anigu mayhi bashara, malag baan ahay, waxaan kuu bishaaraynayaa sidaad adiguna addoonka alla dartii aad ugu jeclaatay wajabat maxabati lilmutaxaabiina fiya walilmutajaalisiina fiya walilmutazaawiriina fiya. Xadiis alqudsi, ilaahay baa lahaa jalla wacala, kalgacaylkayga ayaa u waajiba kuwa aniga dartay isu ziyaaranaya iyo kuwa aniga dartay u wada fadhiisanaya iyo kuwa aniga daraadda isku jecel, baa ilaahay yidhi caza wajalla. Marka booqashadeennaasi waa ilaahay dartii, jacaylka iyo soo dhawayntaasina waa alla dartii, fadhigeena aan wada fadhiisanayna waa ilaahay dartii weeyaan. Mar haddaan ilaahay caza wajalla dartii aan u kulanay, waxa ugu horreeyaan isku baraarujinaynaan iskuguna seexaynayna waxa weeyaan allaheena abuuray ee iska keen lahaa inaan mar walba aan xasuusaano oon aanan halmaamin amarkiisa. Leannana insaan, insaan macnihiisu waa maxay? Waa kii ilowshaha badnaa weeyaan oo bani aadamka daa'iman waxaa ilaahay ku sifeeyey al-insaan. Hal ataa cala al-insaani xiinu min addahar lam yakun shay'an madkuura innaa khalaqna al-insaana min nudfatin amshaajin nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiira. Insaan baa la sheegay, insaan waa kii ilowshaha badnaa, wax mar walba baraarujiyo xasuusiya bani aadamku kama maarmo, waa u baahan yahay. Oo bani aadamku marka horeba intaynan arladan imanin, ballan baa ilaahay caza wajalla uu ka qaado, ballan baa lala soo galay, oo ballankaasi wuxuu ahaa hadday adduunyada ay tagaan oo bashariyadda adduunyada lagu beero ina ilaahay keligii caabudayaan oo keligii ay rajaynayaan oo keligii ay tala saaranayaan oo keligii ay rumaynayaan, ballankaasi way soo qaadeen oo balaa bay yidhaahdeen. Waidakhada allaahu min bani aadama min duhuurihim وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم قالوا بلى. دمان بلن بلغ قاضي أدونك هدي أي تقام إن ربي قود أويهي الله رب العالمين كربين يئي بربارين يئي كورين يئي أبوري إباهدو ددبولا يئينو يهي الله رب العالمين. بلن كاسي بن آدم كو وي قاضين وي سوغلين وعالم الأرواح بي كو سوغلين ظهرق النبي آدم عليه السلام رب العزة انتم مسحي ayuu arwaaxda awlaaddiisa intuu ka soo qabtay buu hortiisa ku shaydhiyey. Aadam calayhi salaam oo maqlaya ayaa ballankaa laga qaadoo la yidhi rabbigay inni uumay ee iska kiin lahaa inni arsaaqayo inni quudanayo anigu mayhi. Markaasee dhammaan arwaaxdu waxay yidhaahdeen haa balaa, adigaa rabbiyow annaka noo rabbiyow ku caabudaynaa. Laakiin bani aadamkii markay arladan ay yimaadeen, qaarna ay beera fasheen, qaarna ganacsi ay samaysteen, qaarna warshado ay samaysteen, qaarna qalin iyo buug intay qaateen ay wax barteen, qaarna dhagaxda intay baadheen, dhaymanka iyo dahabka ay la soo baxeen. Mushaahadaadka bini aadamku markay dhex yimaadeen caalamul mushaahadaad, ma yatiyannakum minni huda faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxsanuun. Aadam calayhi salaam iyo xawa, ilaahay wuxuu ku yidhi awlaadaadana waxaad u sheegtaa adiguna aad ogaataa aniga xaggayga hanuun baa iniga iman doona, kutub iyo ergo ayaan soo dirani doonaa. Hanuunka xaggayga iniga imadee rususha iyo ergada aan u soo dhiibay qofka soo raaca adduunyada intuu joogana maaragtaane lumi maayo,
آخرنا ما رجتان هوج ما يبا إلهي آيات كلا إلهي وكيك لها فلا خوف عليهم دشوا ذا عبس مصر نبا إلهي ولا هم يحزنون كوا مرجع مرجون ين ما هبا إلهي رسوش إلهي جل وعلا وصدري وحكلا لما إيمان وحي لي معدن إن ابن آدم قبلا كي أي رب الله صوغلان إيه أها إن ابن آدم كو إلهي كلي عبود أيام وكلي أي بري أيام وكلي أي رجين أيام وكلي أي تلسعران أيام وكلي باهيد وضع أشيغان أيام وكلي أي كبق أيام بلا كاس ماركتان إلا حسوسي أي إلهي النبي يدن وصدري كتب تسماوي وغلن أي صدقتي ما دام أنه إنسان ما والله نبحانه إلا نحسوسيه لذلك إلهي عز وجل مركو كورمي قرآن كأيال لدين هو إلا ذكر للعالمين قرآن كماهن إلا هدو يهين با إلهي هو ذكر للعالمين عالمين تأيو يهي مارك تاني حسوس أيو عالمين تأيو يهي نبينا محمد عليه الصلاة والسلام مركو إلهي وشيغينا وكيكو لها فذكر إنما أنت مذكر بنبغ اللغوية حسوسي أو واني متهد أدوك وحكال إلا وحاته كليا مدبلنتي أنيق اللي لقى لي بين آدم كحسوسين يأنباته ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مذكر بإلى هير القرآن كان وانفضي ذي النبا إلى هير سيداتك أي قوة توبان وحقوق آتان مدو حقوق آذان يا قرآن كان متهم بإلى هير ليه متى هاي قف قرآنك وحكو قادني قرآنك وحو ترأيو قرآنك وبيان وموعدتي رب العالمين كو بشرية أدبية كنو الوجه دي ويان هذا بيان للناس هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليتذكر أولو الألباب كلا إنه تذكره فمن شاء ذكره وما يذكرون إلا أن يشاء الله هو أهل التقوى وأهل المغفرة قرآنك مركا وبيانك إلهي عز وجل وماشى علماء أي لذان هذا أذق أبدون إله إن الله هذا الشنع صلاة قل وصلاة تكو وقفك مركو صلاة تكون يا رب جيب الله مناجون يا هذا أذق أبدون الرب العزة إنه كل حلنا قرآنك إلهي آخر سو قرآنك وكالفر أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أغفالها بإلى هيري قرآنك ما يفيريانا بإلى هيري مثل قلوب توضع يا حرم بإلى هيري قرآنك هو موعدة إلهي جل وعلا وبشرية أدوية كنول كوي كنولا يكو حد كنول يكو كنولا دونا وكلامك إلهي وكلها اللي ويانو لي بيانك وبيانك إلهي لغيستا ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام دعوة دي سمركو وقارسين يا مشركين تا حجد النبي محمد وطي معجزات النبي محمد لسي معجزات وقوين وحيح القرآن كا يهي قرآن كاسو النبي كو آخرنا يددك دوشو مركاس قريشتو ما دام النبي كو قرآن آخرنا يو قرآن كو كلامك إلهي عز وجل كلامك إلهي نداتة إلهي مكسو بحي ما دام النبي القرآن وخرنا يوم وموعدتي سؤايته القرآن وبدنته هاي مرة اللي مرك القريش سؤاي النبي أركان عليه الصلاة والسلام يسقوا مش الصوص عضو أكتو هذا مرايا وحي أورنجر ينواك إلى هين وقشة في سورة فصلت وقالوا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون مرك النبي أكتو هذا ويما دو أي أورنجر ينواك محمد أكتو هني يمدين نوصو دواده كُبّوا هذه أورنجرين مركز هذا الكأو أنجو آخرنا يا قرآن كا قرآن كا وآخرنا النبي قدرت كأو بدلا يا وفق مركل يا كلام النبي محمد عليه الصلاة والسلام مغلا قلبي سلاحي أو قلبي يا وفق النبي محمد الله فريستو النبي قدين كلا هالله قلبي سوقفق مركز أو رجمنا يا مركز بعيد هذا محمد وصاحره وفق الله فريستو أو بدلا يا وأكن النساء أجمعوا جوها هذا الكأو قادة بعيد هذا oo ma aragtana ku gooha si hadalkiisa aanan u maqlin oo hadalkiisa aan qaalib uga noqono marka quraanku waa kalaamki ilaahay azza wa jalla waana dhikri wayn wa xusuusin nabiyaduna alayhi salaam dadkii xusuusinayeen
ballankii dadku Ilaahay la soo galeen marka adduunkan markaan imanay waxa isheenu ay qabanaysaa marka ay ina saameeyo maanta mushaahadaat calab al-mushaahadaat haysheenu qabanaysaa lacagta iyo ashyaada al-maal wal-ashyaa maal wa xoolaha iyo ashyaada ashyaadu waa materiyalka weeyaan maadadan ina horta la aqallada iyo baabuurta iyo bildinada iyo dharka iyo alaabahan dadka bani aadamku ay ziinada u samaysteen iyo waxaasoo dhan waa ashyaa beertaada iyo xoolahaaga iyo tijaaradaada iyo ubadkaaga iyo tacliintaada iyo meheradaada iyo waxaasoo dhan waa ashyaa ashyaan waa macnaheedu waa maxay waa waxa bani aadamka banaanka ka yaala gudihiisa aanan ku jirin ba ashyaa la yidhaahdaa banaanka inaga yaalan waxaasoo dhan marka mushaahadaadkaasa marka bani aadamka saameynaya qur'aanku marka inta badan wuxuu ka warramayaa uu leeyahay war waxaan aad arkaysaan waa mushaahadaad adduyada arkaysaa adduyadii waad arkaysaa laakiin aakhiradii ma arkaysid makhluuqa waad arkaysaa laakiin khaaliqa ma arkaysid tijaaradaada manfacadeeda waad arkaysaa laakiin subxaanallah markaa tiraada sawaabka laga helaya ma arkaysid waxbaa inoo muuqda maanta isheennu ay qabanaysaa waxaabay nebiyadu lahaayeen ha rumaynina bani aadano waxaan waa beenbeen ubadkaagana waa beenbeen dhaqaalahaad haysata waa beenbeen aqaladaad dhisateen waa beenbeen beerahanaad samaysateen waa been wadooyinkan quruxda badan la waa been bildhinadan quruxda badan la waa been noloshan adduyadu waa been oo waa khiyaali maa cindakum yanfad wamaa cinda allaahi baaq baa ilaahay yidhi war waxa agtiina yaala waa wax dhammaanaya baa ilaahay yidhi laakiin waxaad agteeda soo dhigataan baa baaqi oo wax ina taraya baa ilaahayna leeyahay mushaahadaad waxay ishaadu ay qabanaysabay shareecadu ku leedahay ha ku kalsoonaan waxa ilaahay nebi maxamed kaaga warrameen ku kalsoonow meheradaada waad arkaysaa inaad meheradaada ku libaanaysaa ku kalsoonaan laakiin waxaad ku kalsoonaataa xaya cala salaax iyo cala alfalaax salaada xaggeeda u kaalaya liibaanta xaggeeda u kaalaya ilaahay waxa uuna leeyahay salaaday liibaanta ku jirtaa qad aflaxa almu'minuun alladiina hum fii salaatihim khaashicuun xaqiiqatan dadka liibaanay baa ilaahay leh waa dadka iimaanka leh haddii iimaanka lasii sharxayna waa kuwe waa kuwa salaada dhexdeeda markay tukanayaan ku khushuuca baa ilaahay yidhi marka mushaahadaad waxay isheennu ay qabanayso oo dhan baa lagu leeyahay ha ku degmin falaa taqurannakum alxayaatu addunyaa macnaheedu waa maxay noloshan adduyada iyo bidhbidhkeegu yuusan ni degin baa ilaahay leeyahay ha ku degmina run maaha waa dhallaanteed cumar bnu khadaab radia allaahu canhu ayaa arkay maalin nebigeenna calayhi salaatu wasalaam oo cawyar ku seexday dadna dhagaxdiina ay feedhaha ka qabatay nebigeenna sal allah alayh wasalam markaasuu nebigu sare kacay cumar oo dul taagan oo lalimeynaya buu arkay ha cumar waa maxay maxaad la weyeysaa wuxuu yidhi ma adoo rasuul ilaahaya ayaa maaragtaana ku jiifa buu yidhi maaragtaana cawda oo weliba dhagaxdiina feedhaha reer jirkaaga ay ku reebtay markaabuu nebigu ku yidhi ya cumar aniga nebinimadeeda maad ka shikadeen may kama shikin buu yidhi nebi inaad tahay waan ku garanayaa laakiin waxaas ku kay qaban la buu yidhi kisra iyo qaysra iyagoo gaalo ah sariiraha ay ku seexanayaan inay dahab ay noqdaan adigoo nebi rasuul oo ilaahay jacaylkiisiiyana inay dhagaxdu feedhaha ka qabato taabaas u kay qaban labuu ka yidhi markaabuu nebigu ku yidhi ya cumar miyaanad raalli ku ahayn in iyagu adduyada qaataan inakuna aakhirada iska qaadano oo noo kala dooray nabigeenu sal allah alayh wasalam inay iyagu adduyada qaataan oo 60 sano 70 sano 80 sano siday doonaan ay u socdaan waxay doonaan ay cunaan dharkay doonaan ay xidhaan meeshay doonaan ay fadhiistaan waxay doonaan ay ku hadlaan oo shahawaadkoogii adduyada dusheeda ay ku gutaan miyaanan raalli ku ahayn innagana shahawaadkeenni waxay nafseennu jeclayd inaan aakhirada weyniga badanna aan ku helno markaasuu cumar bnu khadaab wuxuu yidhi ee rasuulllah raalli baan ka ahay buuhi hadday sidaa tahay raalli baan ku ahay buuhi raalli nina adduyadanu qofna adduunkanu shahawaadkiisa ku gutaa shahawaadku waa maxay
waxa naftiisu ay jeceshahay buu adduunka dusheeda u yeelaayo u sameeyaa nin qofna waxa weeyaan adduunka dusheeda naftiisa uu xakameeyey oo shareecadda ayaa qofka u yeelaysa xuduudba shareecaddu ku yeelaysa xuduud waxay shareecaddu ku leedahay xadka adigu xaddhaafiba shareecaddu ku leedahay cuntadaada shareecaddu way xadiday sharaabkaad cabaysa shareecaddu way xadiday socodkaaga shareecaddu way xadiday hadalkaaga shareecaddu xad bay u samaysay dharkaad xiranaysa shareecaddu xuduud bay u samaysay hadalkaaga shareecaddu xad bay u samaysay araggaaga shareecaddu xad bay u samaysay maqalkaaga shareecaddu xuduud bay u samaysay waxaan doonaa in eeg maaha waxaan doonaa in ku hadli maaha shareecaddu xuduud bay noo yeeshay xuduud ومن يتعدى حدود الله فقد ظلم نفسه بإلهين حدود دا إلهي قفك كسو حد قدبنا أسقى نفتي سد ظلمي با إلهي عدك لما ظلمين أقو هذا قفك دين إسلام كدين إسلام قصد أمرتي هذا إسقى أدغم ويو عقل قيس أدغم أسقى نفتي سقفك أسقى حد قدبها أقاذ با إلهين لإلهي مرقى شريعة إسلام كحدود بين نوية شي حدود arzaaqadii shariicadu ay ku xadido waxay ku tiri xalaal un cun xaraan has kugu dhawaan xaraan haddaad cuntid jirkaaga xaraan baad ku korisay xaraan jirka ku kora buu nebigu leeyahay naarta u xaq la cuni doonta buu rasuulku yidhi bay ku xadiday dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka baa nebigu yidhi wixii ku shiki geliyo dhan ka tag waa markay noqoto arzaaqada risiqaad cunayso waxbaad eegtay tiri waxaas waa xalaal waxaana waa xaaraan bay shareecaddu ku leedahay labadiiba ku kala cadaysay waxaad ka shikiday bay shareecaddu ku leedahay iskaga tago wixii shiki uusan kaa gelineed hubtay inuu xalaal yahay u tag buu nebigu kaa yidhi shareeca maqalkii ina asamca walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm ina asamca waalbasara waalfu'aada كل أولئك كان عنه مسؤولا بإلى هيد عز وجل وحاند أقون أذو لهين هايسكور تاقين بالغير إنا آذنو واي مغل كاغا إيا أرق كاغا آلة دناد وحكم مغليس أدو مليد إلهي باكسيي وحاد أدويد دوشي دات كم مغش آخر والغا حسابين دونا أرق كاغو وآلة إلهي باكسيي وحاد أدوك دوشي دات كم يكتن آخر والغا حسابين دونا قلبغن وآلة إلهي باكسيي caqliga iyo garaadka waxaad u isticmaasho maalinka qiyaamaha waa lagu weydiin doonaa baa ilaahay ku leeyahay nicamta lagu siiyey oo dhan su'aal baa ka dambaysa uma latus'alunna yowmaidin can annaciim socodkiiba lagu xadido lagaa yidhi walaa tamshi fi lardi maraxa innaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala tuula كل ذلك كان سيئه عند ربك مكروها أرنا كركيغا مركز سعوتا إلى هاي كلية هاي كبر يا خيالا أرنا دوشي دها أسعون مركز أرنا كركيغا سعوتو حدا أرنا دوشي دها كبر أتكد المرتو والحرقة يسغل قلو عين أتكد السعوتو دول كان دلا عيني ميسد با إلى هاي كايري بورها نرر مقاري سيدي بني آدن وحاتها علوجي سسحارا أي كبو حدو marka horena laga sameeyey biyo yar laga abuuray baa tahay markuu dhintana dirxiin isku bedelaya ayaa tahee aayar u socoda shareecadu ku leedahay socodkiiba lagu xadiday wa cibaadu raxmaan aladiina yamshuuna cala alardi hawnan waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama baa ilaahayni socodkii khuyaalaaga kibirkana waa lagaaga digay inaad u socoto socodka muuminiinta lagu ammaanina waa socodkee arrada markay socdaan baa ilaahay yidhi sakiina ka muuqata cabsi bay ku dulmarayaan ta'anni bay ku socdaan xasilooni baa ka muuqata ma degdegayaan jamaaca uu hogaaminayo cabdulqays saxaabi la odhan jiray ayaa madiinatal munawwaray nebiga ugu yimaadeen calayhi salaatu wasalaam saxaabadu nebiga jeclaayeen inay hore ula kulmaan ayagii way soo degdegeen oo way soo hormareen walaakiin saxaabigaasi isagu uu ka dibdhacay nebiga uu ka dibdhacay oo muxuu kaga dibdhacay awrtii ay wateenna ma aragtaana rarka ayuu ka dhigaayey uuna dabraayey dharkii uu safarka ku soo galee boodhka midhan ahaana uu iska soo bedelay dhar qurux badanna uu soo xidho nebiga wuxuu yimid isagoo iska degan halka saaxiibadii ayagoon dharkiina iska bedelin siigadiina aan iska maydhin
أي النبي جا كسر دك دجين عليه سلامة والسلام مركو الصحابي النبي جا ووي مدي أي النبي جا كوير إن فيك خصلتين لا با خصلة ضد بالله هاي النبي جا كويري وإلى هاي وجعلي هاي لا با خصلة ضد وامحي الحلم والأناه با النبي جا الدلقات إيه الدجنان با كام وقتو لا با خصلة ضد إلى هاي بجعل برسولك كويري العجلة من الشيطان والتأني من الله دق دق الشيطان بك أحادي دقنانتنا إلهي حق سيك أحاتب رسولك يري ذو القاد الحلم والأناب ذو القاد يدقنان بالله دهي وعلى ماذا خصل دون إلهي بجعل برسولك يري لماذا خصل دون إلهي بجعل غزود غزوات كي كمدة أبو نبي قصيف سوق هذا سيف مرقابو صحابة دي كوري أيا سيف تايقا قادن مرقاس يا صحابة دو قعنت تاقين أنا قادن أنا قادن دقال كينا أو سعبا والي صرف الدياء مرقابو نبي قولي أيا قادن وحق يغن السين مرقاس يا قعنت الله وضن نقدين أبو دجانا صحابي اللي ورنجري بادي أنا قادن وحق يغن مرين حقا كرنا نبي قينا ابتقي بقى عانتا سوتا الزبير أنا قادي وقع عانتا حق سيفتا حق إذا مرن زبير نبي قينا تو ايقيب وسيفتا ودي بأبو دجان ونبي وسيفتا ودي بي أبو دجان سماك بن خرش رضي الله عنه لأن الصحابي الزبير بن عوام وعلي والله علوش أور كان وحقوق ابتبو مالك وحان السري هذا النبي محمد إن ابتقي او اي كودة سفية بنت عبد المطلب محاو النبي سيفت اذيك كاقل لحيي و ابو دجان او قد بي حتى نو حانس روى النبي والرسول الهي ويان كل النبي محمد تلابد او قاد حكمت باكد بيسي بل ابو دجان او حسمي في رسد ابو دجان رضي الله عنه سيفت بقاتي مركا سيفت قلقا لك ساري حقيق وامحي وانا اتقال لها مشركي تقورت اتكا قوي سيد اونا سيفت قلقا ايكو صنقن بلغيو بركاس الله صباح مرة يرى عصو هلك أبو كحدي وكو قرنت هاي نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين عربت ندقا وحيل هاي مرة ذا عصنك ماذا حكو حدي ودمشو مصو جيسن يبك ديگن تا دمشم وياني مركاس صحابة ماذا حقب سدين أبو دجان مات وحو الله صباح على مدى موت مركو دقالك حقيس اسي دقاقي دقالك نماها الرساس وحل اسكو مرة يوغو واسيف وقعان تلسكولة تقيا وعلى الصعود كذتك كبير كبدان لحرق وضع أي الصعودان سدودا أي أدقى قيبة لرسوه سسيق القلو عنايا مركاسو صحابة وي إيهان يا رسول الله رسولك أتقين يا رسول الله ها أبو دجانة ها سيد متكبرين تو الصعودا إيمانا داركين مركاب النبي صلى الله عليه وسلم وحر ورنتين سيد أبو دجانة أو الصعودو سعد كنوع عسى إلهي مجعل أبو نبي كيدي لكن ما لهنا إلهي كجعل إلهي ورسول كيدي وحكو حرقونا يا حرقة ذا ماشي يدي بو ديجي إنك ما تدني يريد أن حرقة ذا الخير ديجي سعد كأبو دجان أو دقاقي أبو نبي كيدي إلهي ونعبي هاي لكن ما لهنا إلهي كجعل إلهي ورسول كيدي وايو بعد إلهي بوسي حرقونا يا إنه دين الدفاع يقولن تو وبلغ النبي يقول لك لا إنه بوحيو أيوسي حرقونا يا وعن قصده أسوقات وحويان شيء والبس حابد وهلك الله تلقى لبي كبحيين إنك ما تدقاله إني هلك كبحيا أنت سأبدا دل يرمجي إني هلك كبحيا قوة إني هلك كبحيا عقل إني هلك كبحيا حوج إني هلك كبحيا ما توفير سنة ولا ليال صلاحيات إلى هين قليي مجتمع مسلم كأنت هذا أبدا وهل بعض الله يقول لسوء علو اختيقين يقول ماذا ما أنت نعمة إلهي وكسيي كيف يدادو استعمال إلهي شرع عدو ويكو حديد تحديد بيكو سميس عنتدي كلوا واشربوا عنتدى إلهي وحونا أمر عنا بو إلهي عنا وحلال عن عن أعب لكن ولا تصرفوا إسرافنا با إلهي إسراف هو محي عنتدى أنت على الشاد وأبا أنت هاي كبدا حداد كل ردد
inaad faa'iido ka hesho hasugin xanuun inaad ka qaadan mooyaane waa meesha dhaqtaradu dadka imika ay kula taliyaan ay dhaadaan cuntadana iska yareeya socodkana badiya dhaqtar roomaana ayaa u yimiday Haruun Rashiid markaasuu ku yiri yaa ayyuhal malik qur'aankiinu waanu fiirsadoo cilmi al-adyaan umbu ka warramaa samada jannada naarta shareecada aakhirada qiyaamaha laakiin cilmi al-abdaan kama warrama buu cilmi al-abdaan waa cilmiga dhakhtarnimada cabdilmalik wuxuu ku yiri Haruun Rashiid baa ku yidhi aayad barkeed ayaa dhakhtarnimada dhan ba ilaahay noogu sheegay adaana fahamsanayn buu ku yidhi markaasuu ifas ii sheeg markaa Haruun Rashiid baa ku yidhi khaadimkiisii kulu washrabu walaa tusrifu ufasra umacnaya buu yidhi waa dhakhtar cadaana aayadda keliya aayadda barkeed baa loo macneeyey wallaahi wuxuu yidhi waa run qur'aanku haddaa cilmi uu ka tegay haba yaraatay ma jirta buu yidhi waxaan annagu aan ogaanay buu haddaan dhakhtarro aan nahay xanuunada u badan ee bini aadanka gaadha waxay ka soo gaadhaan waa caloosha cunta ay ku jirto cunto kale laga dulgeeyo tacaamun cala tacaam marka shareecada islaamku shahawaadkaaga adduunka dusheeda aad ku gudanayso xuduud ba u yeeshay xuduud hadalkii waa lagu xadiday man kaana yuuminu billaahi wal yawmi al-aakhiri falyasmud falyaqul khayran aw la yasmud buu nabigu yidhi qofkii ilaahay inuu jiro rumaysan aakhira inay jirtana ku xisaabtamayow khayr ku hadal buu nabigu yidhi ama iska aamus hadalku waa nicmad u dhamaada maqalku waa nicmad u dhamaada aragu waa nicmad u dhamaada u fiirso labaatan jirkii sideetan jirku masku maqalba may masku aragba may masku quwadba xagga hadalka may masku socodba may sideetan jirku markaad soo taagto wuxuu koranayaa kumaadahay buu koranadeer adeer kumaadahay hadalka uu isdhimi aragga uu isdhimi maqalka uu isdhimi wuxuu koranayaa hadalka kor ugu qaad limaada lana ni'maddu way soo dhamaatay ya ma'shara shabaab waxaan arkaa mujtamacan bifadli llahi caza wajal dhalinyar buu u badan yahay masaajidda meelaha badanaan soo marayna mujtamaca masaajidda soo camiraya waa dhalinyaro waxaa naftaydana ku waaninayaa ininkana nagu waaninayaa nicamta ilaahay na siiyey halkii loogu talagalay han dhigno yaan cidla ku dayicin inshaa allah dhahda si fiican اغتنم خمسا قبل خمس صحتك قبل سقمك فراغك قبل شغلك حياتك قبل موتك شبابك قبل حرمك غناك قبل فقرك ابو النبي صلى الله عليه وسلم شن اعملوا انت هذا هيستد شن انت سكوغو ايمن اوغا فايده ابو النبي محمد كله يحي دلني الرمض هذا كفا ايده سيتا دلني رضا تحي وايو قبوبا كوغو سو سعودا intaad caafimaadka haysa ka faa'iidayso waayo xanuun baa daba socdo gadaashiisa iman doona caafimaad waxaad firaaqa ka faa'iidaysa gacan bannaanida waxaa iman doonta xilli aad noqon doonta mashquulku waa maxay meherad baad yeelan kartaa reer baad yeelanaysaa ilmaa imanaya ilmihii baa bukoonaya iskool buu u baahan yahay dhakhtar buu u baahanaya biskiit buu u baahanaya tacliin buu u baahanaya dhar buu u baahanaya daawo u baahanaya laakiin marka dhalinyarada banaantay ogow marka intaad firaaqa haysato ka faa'iidaysay intaanad mashquulin intaad caafimaadka haysatidna he uga faa'iidaysay intuu xanuunku kugu dhicin intaad ghaniga tahay ghaniga waa ayo amni baad haysataa amnigu waa nicmad caafimaad baad haysataa caafimaadku waa nicmad quuta lyoom baad haysataa quuta lyoomku waa nicmad lixaadkii baa kuu dhammaystiran lixaadku waa nicmad intaad ghaniga tahay deeqtoon tahay ee weli baahidu ayna kugu badanin ee baahidaadu ay xadidan tahay baa lagu leeyahay ghinadaada ka faa'iidayso ilaahay la bayac mushtare tacaraf ila allaahi fi rakhaa yacrifuka fi shidda barwaaqada intaad hayso ilaahay garo maalintay dhibaato adigana kula soo daristo ayuu ilaahay adigana kuu soo gurman doonaayee barwaaqada amnigu waa barwaaqo
caafimaadku waa barwaaqo, ghinadu waa barwaaqo, sixadu waa barwaaqo, dhalinyarnimadu waa barwaaqo, islaamnimadu waa barwaaqo, masaajidaad haysateed kuu tuganaysid ee culimmadu maanta mar walba ka qaylayaan waa barwaaqo, tijaarada xalaashaad haysato waa barwaaqo, barwaaqada intaad haysato ilaahay garo oo xiriir fiican ilaahay la yeelo, maalintay dhibaata adigana kula soo daristo ilaahay adigana kuu soo gurman doonaa. sidii ninkii reer bani israa'iil ahaa ee la odhan jiray Jurayj caabid reer bani israa'iil buu ahaa, caabid reer bani israa'iil buu ahaa, cubaada reer bani israa'iil markay damcaan ilaahay inay u dhawaadaan mujtamaca way ka dhexbaxayeen, ruhbaan bay noqonayeen, ruhbaaniya buuraha dusheeday degayeen, soomicad bay dhisanayeen cariish, halkaabu ilaahay kula munaajoonayay, dadna halkaabu ilaahay cilaaqo fiican ula yeelanayay. isagoo salaad ku jira ayay hooyadii u timiday baa la yidhi, markaabay ku tiri Jurayj, markaasuu dareemay sawtkaas inuu yahay sawtkii hooyadii inuu yahay, markaasuu yidhi yaa rabbi ma salaadaa fadli badan mise hooyada inaan ajiibo, oqoontiisa ayaa yarayd, waayo caabid buu ahaa caalim ma ahayn baa la yidhi. caabidka iyo faqiiha farqi baa u dhexeeya, dana markaa buu yidhi salaadaa ka fadli badan salaadaada iska wado, way raagsatay way iska noqotay, maalin dambe ku soo noqotay yaa Jurayj. markaasuu hadalkeegii gartay, haddana salaadii buu iska watay way ka noqotay, maalin saddexaad buu usoo noqotay yaa Jurayj, haddana way ka noqotay. waa caalim maahina waa caabid, waajib iyo sunnaha ma kala garanayo, salaaddu ku jira waa sunno weeyaan, waalidka in la ajiibana waa waajib weeyaan. an ishkur lii waliwaalidayka, ilaahay baa kugu leh anigana ii mahadnaq, labadaada waalidna u mahadnaq, ilaahay ridihiisu ridaha labada waalid buu ku xidhan yahay, biru aabaa'akum tabiru abnaa'akum baa nebigu yidhi, labada waalid u samafala, kuwaad innikuna aad dhashaan ba inii samafali doone buu rasuulku yidhi. salaada sunnada iyo baaqa waalidka, baaqa waalidka inuu ajiibo yahay liqillati cilmihi ayuu yidhi salaada ka khayr badan, salaadii buu iska wata, way ka noqoto habaar bay dusha ka saarto, waxay tidhi ilaahow inankayga ha iga dilin adoo naagaha xunxun ka horkeeno ku fidnaya mooyaane. habaar waalidna hoostaa ma dhaafay tiraa soomaalida. reer bani israa'iil baa maalin way isweydiiyeen ninkii Jurayj ahaa ummadiiba uu ka dhexbaxayo, halkaasuu ilaahay ku caabudaayo, weli ilaahay buu noqdayo, tacalluq buu ilaahay la yeeshayo. naagaha xunxun ee jirkooga gadaahayd ayaa timidoo ku tiri anuu haddaan u dhaqaaqo wadaadkaas waa fidnayn oo diintiisa waa ka kala daadin iyo ma kartid iyo waad arki doontaan, bannaankii bay ugu timiday, buur dusheeda ugu timiday keligii, si walba way isku hor dhigtay baa la yidhi. waxay leedahay bal ha ku damco, markaabay ku leedahay Jurayj waa labadeenno keliye, kaale waxaan doonaan samayn waxaan ciyaarne, walaakiin Jurayj imtixaan hooye unbaa ku yar dhacay mooyaane, qalbigiisa waxaa ka buuxda ilaahay cadamadiisa iyo ilaahay cabsadiisa. taqwadu waa cajiib, taqwada allahna siiyo. gaadhiga maxaa qabta gaadhiga? brigaa qabta soomaa? hadduu bilaa brig noqda ka warrama meel walba uu jiri. dad badan oo muslimiina maxay macsiyada ugu dhacayaan? laana taqwadoodii yaa noqoto daciif. iimaankay culimmadu iyay ka baxayaan sharax cajiiba, waxay dhahdeen xadhigga laydhka ee kooraanka, laydhka waa laba silig weeyaan, waa laba silig oo xaasow, midna waa muujib midna waa saalib, waa positif iyo negatif. iimaanka markay culimmadu ay sharxeen waxay dhahdeen waa yaqiin iyo taqwad. yaqiin waxaa la yidhaahdaa waa waxa taacadda ilaahay kuu keenaya, yaqiin la yidhaahdaa macruufka, wanaageeda ilaahay ku faray waxa kugu istaajinaya waa yaqiinta weeyaan, macaasidana waxa kaa qabanaya waa taqwada weeyaan. marka gaariga waxa joojiye qabtaa waa maxay? waa brig. fareemka soomaa hadduu bilaa fareem noqda ka warrama gam tugaaganu jeedi war naga qabo gaariga waa bilaa fareem, aqalkanu jeedi war naga qabo gaariga waa bilaa fareem. maanta ummaddu maxaan macsiyada ugu dhacaynaa? xabeenta in la sheego dhaqan u noqotay,
maxay dhalinyaradu zinada ugu dhacayaan, maxay dadku isku xamanayaan, maxay dadku isku caayayaan, muxuu ilmuhu labadiisa waalid caaq ugu noqday, maxaa dadku khiyaanada iyo qishka ugu baayacmushtaraynaya isagoo arkaya inay isagoo arkaya waxaanu samaynaya inuu sharcigu ogolayn ayuu haddana ku dhacayaa qofkii, laana gaadhigu waa bilaa frem meel kasta u galaya markaas. Idan ninkan Jurayj habaar waalidun baa ku dhacay mooyaane, laakiin alla ka cabsi baa qalbigiisa ku jira. Meel cidla ada isagoo jooga oy gabadh ugu timiday ku leedahay kaaleha waxaan doonaa isku samayne ayuu leeyahay, may aanu ilaahay baa ka baqayanayaa, ilaahay bay arkayo i maqlayaa. Kolkay ka quus meeshay nin adhi la joogay uu tabto, kii baa ku dhacay? Ilma ayaa caloosheedii galay, ilmihii bay dhashay magaalada la timid iyadoo ilmo wadata. Dadkii bay ku tidhi ilmaha ninka iga dhalay ma taqaanaan, maya noo sheeg. Jurayj baa iga dhalay bay tiri, sheekha iga dhalay bay tiri, walciyaadu billaah. Ninka sheekha u haysataan ayaa ilmahan iska leh. Magaaladii oo guureysa u timid miskiinka, aqalkii baa laga soo saaray, cariishkii baa laga dudumiyey, isagii baa dhulka lala dhacay. Dadna markaas uu leeyahay, mar keliya war maxaa dhaco la ii dilayaa, maxaan sameeyey? Markaasaa lagu yidhi, waxaad samaysay ma ogid? Ma ogi, waa naagtana kuu timiday, waad ka zinaysatay, ilmahanna way kuu dhashay, miyaanad maad inkiraysaa? Markaasuu leeyay, ilaahay bay kaga sarray, anugu waxa ma samayn. Iyadii baa la keeno oo leh weliba soo taagan oo leh, maanaad idafiraysa oo ma ku hor joogay? Arrintaa bal ka warrama, soo khatar ma? Ilaahu ha nafidnayn, aamiin dhahada. Subxaanallah. Markaasu hal mar keliya meelu ka badbaada ma jirto. Naagtii baaba la warkeeno kula sheekh waas naqaanaaye. Markaasu hal mar keliya yidhi, waay ilmihii yaraa mee waa kan, halkaa ilmaha ii soo dhiga, buuri ilmaha halkaa ii soo dhiga. Dacuunii usalli, dacuunii in yari daaya, buuri han tukadaye. Telefoonkiisaa dhacaya isaga, keenu maanta ka warramay innaka. Insha Allah keenuna u dhacaya, insha Allah dhahada. إذا سألت فاسأل الله وإذا استعنت فاستعن بالله. جريج إلهي بو بري مركيبة، يا رب يا رب وان قفي بو داني وان قفي وارون هو يدي واكو قفي وامتحان قوال قابل قصو عدا، لكن أدق يعني حجر في عمان نقد حيي ما أنت إيقر قار بولي وادر كيسا نبتا كجري. الله أكبر. مناجات، تعرف إلى الله في الرخاء. Barwaaqada Ilaahay ku garo, maalintay dhibaato kugu dhacdo Ilaahay kuu soo gurman doona adigane. Innagu maanta waa bil cagsi, maalintay barwaaqadana dadkeennu badana way qooqaan, Ilaahay way iloobaan. Maalinta la qabtana waxay dhahdaan culumay noo soo duceeya casharka iyo akhriya. Maalinta barwaaqadana he maba soo eegayba masaajidka, xagga culimmada u soo leexan maayo, xagga siyaasadda iyo qabyaaladu miri ayuu maaragtaan ayuu shidi. Maalinta la yar qabtay kelihu fadhiistaan, ama dhiikar lagu sheego, ama macaan lagu sheego, ama qareen lagu sheego, ama dhanaan lagu sheegana masjidku imanoo casharka ayo akhriya buu oran sheekh, casharka ayo akhriya, xaaladdu ma fiicnay, isoo duceeya. Marka barwaaqada la rabaa Ilaahayna xidhiidh fiican la sii yeelatay. Salaadii markuu ka baxay buu yidhi, ayuu ilmihii yaraa u tagay, ilmihii yaraa waa ilmo sabiyu hadda dhashay, calooshu ka muday baa la yidhi, saasuu gacanta caloosha ugu tuujiyey. Markaasuu yidhi, yaa ghulaam, ilmahan yarow. Markaasuu yidhi, labayk, ayaa ku dhalo aabbahaa waa kuma? Aabbahay waa ninka hebel hebel la yidhaa adhiga halkaa ku jira, ee halkaa reerka halkaa degan ba aniga dhalay buu yidhi. Inna allaha calaa kulli shay qadiir. Sunnada Ilaahay waa maxay? Saddex jir markuu ilmuhu gaadho hadalka bilaabaa, laba jir wixii ka dambeeya aabba hooyo hadalka kelmad kelmad buu tuurtaa. Walaakiin qudradda Ilaahay waa maxay? Ilmo xalay dhashay ayaa gacanta intuu ku muday Ilaahay ka dhawaajiyey. Saddexda reer bani Israa'iil buu nebigu yidhi yaraanta ku hadashay, kaa Jurayj baa kamid buu rasuulku yidhi. Marka barwaaqada Ilaahay ku garo, caafimaadka Ilaahay ku garo, dhalinyarnimada Ilaahay ku garo, amniga Ilaahay ku garo, firaaqa Ilaahay ku garo, maalinta in yaroo dhibaato adigana kula soo gudboonaato ka kuu soo gurmanaya ducadaada aqbalaya waa Ilaahay jalla wacala. Allahu rabbul caalamiin. Marka waalidkana waad arkaysaa qisadaas
hooyada habaarkeed uu dhaca marka hooyooyinkana iyo aabbayaashana waxaan kula dardaarmaynaa war ubadkiinnu hadday inaga cadhaysiiyaan hadal hadal xun ka ilaali afkaaga. Soomaalidu moogta afkeennu iska balaaya ku qaada baad odhan way qaadi balaayadii dhibta ayay kugu soo noqon dhibta ayay kugu soo noqon dhibta adigoo bay kugu soo noqon. Baabuur kula qallibay buu yidhi wuu la qalliba baabuurkii afarta adin buu ka jabay isagii baa la dulkan u haya. Carabta ayaa naga fiican xagga curfigaas. Carabta dhaqan waxay leeyihiin ilmaha yar hadduu waalidkiisa uu ka yar cadhaysiiyo ma habaartamaan, hadal xun kuma hadlaan. Waxay yidhaahdaan allah yahdiik, allah ku soo hadeeyo, hooyo allah ku naxariisto, hooyo dembigaaga allah dhaafo, hooyo waalidkaaga allah janneeyo. Waa u caroonaya waalidkii laakiin hadalka ka soo baxaya u fiirso. Innakana waraaba ku qaaday daad kula tag kan mid baa tidhi alla kan uu dhibee magafo gac allah gacanta u geliyay bay tidhi magafo gacanta u galay aqalkii ku jirtay bay iibisay. Yaa sabaray markaa adigoo baa sabaray marka waalidadana waxaan leenahay hadday ubadku nagu yar qaldamaan ha habaarina hadal fiican ku hadla. Dhalinyaradana waxaan leeyahay albaab albaabadi jannada kamida weyn waalidkaagu yay una kaa xidhin albaabkaas albaab albaabada jannada kamida looga galo weeyaan waalidku intuuna kaa xirmin waalidkaaga ur noqo baari sidaad aakhira aad u mutaysataa albaabka inaad ka gashaa jannada. Zubayr Curwata bin Zubayr buu ahaa taabicigii caalimka ahaa iyo jaliilka ahaa ee dhashay Asmaa binta Abi Bakar waxaa la yidhi hooyadii baari buu ahaa. Hal maalin baa lagu yidhi Curwow adoo hooyada cunto la cunaya laguma arkine haddana seedila saad hooyadaa baariga ugu tahay waan la yaabannahay maalin keliya cunto lama cunin maxay ku dhacday baa lagu yidhi waxaan ula cuni waayey baa jirta buu yidhi waxaan ka baqay buu yidhi luqmada ay isha ku qabato inaan ka hor qaato oo anu aan cunoon caaqul waalidiin ku noqdaan ka baqay buu yidhi. Dadku ka fikirayaa innakana he islaanta yar qaylo badana haddaad hooyadaa ku tiraada islaantan yar qaylo badana kaad adigu aad dhashaa ku oran doona waraabahan qaylo badana way dhacdayna taasi maanta. Inba sakhraan buu ahaa bale sakhraan habeen walba abihii buu garaaci jiru dili jiray markaa jaarka u soo baxo ka celiya warduqa iska daa warduqa iska daa habeen habeenada kamida qolku khabrigii ka soo dhargay ayuu intuu yimidabu iskoos alkool buu afka kaga dhajiyey degtuu ku qaatay magaaladii buu kala baxay bannaanka markuu la baxay buu ka furay baa la yidhi afkii halkooday ka dhiman gaaday wuxuu yidhi aabba naqaskaad ugu dhajisay waa adiga maanta magaaladii igala soo baxay halkeed ugu wadaa wuxuu yidhi qudha kaaga jarayaa buu yidhi maanta waa sakhraan. Markaasuu yidhi ma inaadii dishaadii soo saaratay haa geedka hay dhaafina igu hoos dilbu ku yidhi geedkaas sakhraankii baa ku yidhi geedkan waxaad u dooratay ii sheeg wuxuu yidhi waa kii aniguna aabbahay aan hoosiisa ku dilay buu yidhi waa waxaan geystay sidaad waalidkaaga maanta aad u qabato ayaa adigana ilmahaagu ku qaban ogo. Curwata bin Zubayr waxaan hooyaday cuntada ula cuni waayey luqmada ay tamacday isha ku qabato inaan ka hor cuno oon caaqul waalidayn ku noqdaan ka baqay buu maalintay dhimatana sida ilmaha yar buu u hooyay markaa baa lagu yidhi Curwa asxaabu rasuulillaahi raggii waaweynaa baan weynuu naga dhintay umaan ooyina waa sabirne maxaad hooyadaa aad ugu ooyeysaa baa lagu yidhi sidan wuxuu yidhi hooyo dhimashadeedu waa xaq lama ooyeye buu yidhi arrinkaas waxaan la ooyaa nin sheegi buu yidhi hee albaab albaabadii jannada ka mida looga galaayey ayaa iga xidhmay buu yidhi maanta oo iga xidhmo la ooyeyaa buu ka yidhi samafalka hooyaday aan u samafalaayo baarinimada hooyaday aan u noqonayo baari waxa weeyaan buu yidhi maaragtaanay waxa weeyaan albaab albaabadii jannada ka mida looga galayo weeyaan. Lidaalika walaalayaal aadaabta islaamka han barano waalidadeena dhaqanka islaamkan kula dhaqanno. Aba Hurayra radiyallahu anhu ayaa arkay inan yar oo oday ka daweyn hor socda markaa buu Aba Hurayra uu joojiyey joogso wariya odaygan muxuu ku yahay buu markaasi waa aabbahay buu aabbahaba ahaa
odaygii buu ku yiri yarkeer maxaad u tahay aduuna waa inaan kaygii buu ugu yar caruurtayda marka buu dhageyso yaro waa u dhageysay buu kaygii aabaha marka la socoto ha hor soco ha hor marin ha horti ha socon hortay ha fadhiisan horti ha hadlin aabaha marka la socoto ama qofka weyn la socoto ama waa laga dambeeyaa ama waa la hareer socdaa haddu waalidkaagu meel uu damcay inuu fadhiistana lama hor fadhiisto dad hadduu la hadlaayana hortii lama hadlo hadduu waalidkaagu kula hadlaayana lama eego wejigiisa dhulka la eegaa buu dhulka aadaabtaasi dhaqanka islaamkana baray buu dhiyey adiguna baro oo ilmahaagana u sheeg dadka kaleed aragtana u sii sheega buu ka yidhi akhlaaqda islaamku waa taas mar keliya unbaa qofka da'da weyne waalidkaaga la hormari karaa hal mar keliya unbaa waalidka laga horrayn karaa bay culimmadu leeyihin waa markee waa marka waalidkaaga aad uga baqdo xagga hore cado inuu kaga yimaado unbaa la hormari karaa bas abubakar sidiiq radiyallahu canhu isagii nebigu sallallahu calayhi wasallam markay hijroonayeen dariiqa alhijri ay socdeen abubakar marna nebiga xagga hore uu ka maraa marna xagga dambe uu ka socdaa markaabuu nebigu ku yidhi ya abubakar marna xagga hore aad iga martaa marna gadaal baad iga martaa isee wax u jiraan xagga hore markaan kaaga baqana ee shikiyo een isiraada xagga hore bilow cadow kaga imayna waa ku hormaraa xagga dambe markaan kaaga baqana waa ku daba maraa buu xagga dambe kaa maraa qofka karaamada leh ee kaa da'da weyn leh hadduu caalim yahay hadduu waalidkaa yahay hadduu adeerkaa yahay hadduu qof kaa da weyn yahayba aadaabta islaamku ayuu leeyahay kula dhaqma cali ibnu abi taalib inuu yimido wuxuu ku yidhi yaa amiir almu'miniin saaxib alciyaal baan ahay saaxib alciyaal reero badanna waan leeyahay maciishadiina waa igu adkaatay sidan yeelaa buu ka yidhi wuxuu ihi lacallaka tanaamu bacda salaat alfajr buu ka yidhi markaasuu ihi laa malaha salaada fajar marka laga baxo ayaad hurdada ku noqotaa markaasuu ihi may lacallaka tamshi amaama man huwa akbaru minka sinan buu ka yidhi qof haddana kaa da'a weyn markaad la socoto malaha waad hormartaa buu ka yidhi markaasuu ihi may taana ma sameeyo buu yidhi haddana markaad ducaysanaysid labadaada waalid ilaahay damudhaaf ma u weydiisaa markaasuu ihi may taa ma sameeyay buu yidhi ta maciishada ciriiriga kaa gelisay waa taase labadaada waalid mar kastoo ducaysanayso ugu ducee rabbana kfir lii waliwaalidaya walilmuminiina yowma yaquumu alxisaab war halkaa inagu arsaaqada ma ka raadinaa ya kama raadina waxaan ka raadinaa uun suuqa balaas ha layga helo suuqa beerad ha layga sameeyo asbaabta maciishada ciriiriga gelinaysa waa aadaabiyaadka xun weeyaan suu'ul adab maca allah qofku markuu ilaahay abuuray uu dhaqan aan fiicnin uu kula dhaqmo uu nebigiisii muxammed calayhi salaatu wasalaam dhaqan aan wanaagsanina marka uu kula dhaqmo labadiisa waalidii dadka waalidadiisana uu dhaqan wanaagsanin uu kula dhaqmo maciishadu qofkaasi waxay ka galaysaa cidhiidhi nebigeennaa sheegoo yidhi man axabba an yubsada lahu fii risqihi wayusaa lahu fii atharihi falyasil raximahu baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam qofka jecel buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam in arsaaqada loo waasiciyo cimrigiisana loo dheereeyo qaraabadiisa xidhiidhiya buu rasuulku yidhi maciishada in arsaaqadu ciriiriga kaaga baxda waa doonaysaa dukaankii baa dukaan labaad ku dartay arsaaqadu ciriiri kaga bixi mayso bakhaar baad soo kordhisay arsaaqadu ciriiriga kaga bixi mayso asbaabta arsaaqada ciriiriga ka saaraysa nebigaa kuu sheego kule ninkii jecel in arsaaqada loo waasiciyo cimrigana loo dheereeyo qaraabadiisa ha xidhiidhiya buu rasuulku yidhi bal firso salaturaxim salaturaxim tasiidu fi lcumr sadaqatu siri tudfiu qadaba rabbi buu nebigu yihi sadaqada sir loola baxay carada ilaahay bay damisaa qaraabada la xidhiidhiyana buu nebigu yidhi arsaaqaday waasicisaa buu rasuulku yidhi cimrigana way dheeraysaa waa labada maanta bini aadamku ay raadinayaan arsaaqada in lagu waasiciyana waa jeceshahay cimrigaagu barake inuu yeeshana waa jeceshahay cimriga barakadiisu maahin konton sano
ayaa kontan lagu darayaa hamoodin haddaad kontan cimrigaagu uu yahay boqol iyo konton sano qofkii adduunyada jiray nafcigu qaban lahaa ummadda u kordhin lahaa nafci lamidaad konton sano adiguna ku qabanaysaa weeyaan imaam nawowi baa ka mid allah u naxariistay a'immatulhuda culammada islaamka imaam nawowi dhowr iyo afartan jir buu ku dhintay laakiin cilmiga ummadda uga tegay intuu umadda anfaa cilmigaas dhowr iyo afartan jir kutubtuu sannifay baa la yidhi qaar baa ilaah iminka aanan la taabicin uu iska duugoobo sidii ku googo'ay waa dhowr iyo afartan jir cilmigu qorayna cuquusha bini aadamku xambaari mayso aba hureyra radia allahu canhu muddo yaroo kooban buu nebiga la joogay waxa uuna noqday ninka saxaabada ugu xadiid badan ee nebiga xadiid ka wariyey buu noqday weliba waxaa la yidhi ma qori jirin baa la yidhi isagu bal xifd xaafid buu ahaa uu xifdin jiray xadiidka nebiga sal alay wasalam ahla sufiyo meel fadhiya buu nebigu ku soo baxay markaabuu nebigu dul yimid oo u istaagay wuxuu arkay raggoo baahi ka muuqato nin walo waxaad jeceshaa sheegay wuu kugu duceeye marka nin walba baahidiisii buu nebiga u sheegtay markuu abaa hurayra soo gaadhay buu yidhi abaa hurayra adiguna sheega waxaad jeceshahay goyisi intuu iska soo qaaday buu googlay wuxuu yidhi afkaaga wixii ka soo baxay cilmiga ee xadiidka inaanan halmaamin oo ilaahay qalbiga iigu weeleeyo ilaahay intaa ii weydii buu ka yidhi markaabuu nebigu go'iibu u laalaabay deedna wuxuu saxaabadii ku yidhi sabaqakum qulaama dawsiy qulaamka reer dawsiya ayaa ducadii ugu qiimo badnayd helay buu rasuulku yidhi cilmi wuxuu u weelaya ummadda ilaa qiyaamaha lama naafacsanaayo marka cimriga lagu dheeraynayaa maaha macnuhu siddeetan haddaad ku qornayd labaatan baa lagugu darayaa maaha bal haddaad siddeetan jir ahayd boqol laba boqol oo sano qofkii adduunyada joogi lahaa waxtarkuu bini aadamka u tari lahaa waxtar lamida ayaa siddeetan sano adiguna ummaddaad ku anfacaysaa arsaaqada lagu waasicin maanta noloshii maciishadda u fiirsada noloshii wax walba waa la tatawuriya maanta laakiin maciishadda bani aadamku cidhiidhi bay sii galaysaa dhaqaalihii uu badanayaa wax soo saarkii uu badanayaa ganacsigii uu biiray tujaartii way badatay meheradihii ganacsigu way bateen cidhiidhi bay noloshu galaysaa mise noloshu way fudayd bay noqotay bal iga jawaaba yaa cidhiidhi bay sii galaysaa doktoradii way bateen hosbitaaladii way bateen farmasiyadii way bateen daawadii way badatay bukaankii muu yaraaday mise uu sii batay bal ka warama mar kasta oo bini aadamku xagga asbaabta ay u bataan noloshoodu cidhiidhi bay galaysaa mar kastoo bini aadamku xagga diinta iyo ilaahay u ordaanna noloshoodu barakay galaysaa barako iyo sicata risqi walcumri bay bini aadamku helayaan asbaabta nolosha cidhiidhiga aan kaga baxaynaa maahin maadadoo inoo badata maaha dhaqaalaho inoo bata maaha warshadaho inoo bata maahin wax soo saarko inoo bata asbaabta cidhiidhiga inaga saaraysaa waa ilaahay daacaddii soo badina weeyaan waa tacalluqa ilaahay aan la leenahay oon adkayno waa istikfaartoon badinno waa qur-aankoon akhrisanno waa ducadoon badsanno waa qaraabadoon xidhiidhinno waa waalidkeenoon u ducayno dadka waaweynoon u adeegna weeyaan taasaa qofka bini aadamka cimrigiisana ku barakoobi arsaaqadiisana ku barakoobi insha allah dhahda insha allah dhahda qulu insha allah dhahda isbedel baan u baahanahay marka isbedel isbedel alxamdulillah maanta dadku maanta diinta meel kasta waa laynoo geliya si diinta aan uga faa'iidaysanno laakiin isbedelka maanta uu yar yahay cahdigan maanta aan joogno hadalka ka hadalka diinta ayaa badan laakiin ku dhaqanka diinta ayaa yar cahdigii saxaabada iyo cahdigii salafkana ka hadalka diintu uu koobnaa laakiin ku dhaqanka diinta ayaa ballaadhnaa oo badnaa soo sadaa maa zamankeenna maxaa badan ka hadalka ka hadalkaa badan laakiin ku dhaqanka diintu uu nagu yar yahay maanta zamankoogii iyaka ka hadalka diintu uu koobnaa khayrul kalaami maa qalla wadalla hadal yaroo kooban baa lagula hadlaayey ka hadalkaa yaray maqleen bay ummadda naftoodana ku anfacayeen ummaddana ay gaadhsiinayeen laakiin ku dhaqanka shareecadda ayaa badnaa
diinta in laga hadlo cilmi baa loo baahan yahay, laakiin diinta in lagu dhaqmo iimaan iyo laga cabsi baa loo baahan yahay. Ninka raba diin inuu ka hadlo waa inuu cilmi yeeshaa, ninka raba diin inuu ku dhaqmana waa inuu iimaan iyo laga cabsi yeeshaa. Lidalika saxaabatu rasuulillahi sallallahu alayhi wasallam zamankoogii waxaa qaalib ahaa xaggooga ku dhaqanka shareecada islaamka ku dhaqmayaa, diinta waxay ugu dhaqmayeen cabsida qalbigooda ku jirta diinta ku dhaqaysa. Zamankeena maanta inagoo diintii aqoon u leh inaan diintii ku dhaqankeegii nagu yaraada macsiyadiina dadku ay ku dhacaan iyagoo garanaya inay waxaana tahay macsiyo, waxa keenay iimaankeena ayaa daciifa. Dadku diinta hadday rabaan inay ku dhaqmaan lacag looma adeegsan karo, awoodna looma adeegsan karo. Nin baa arkay dhallinyar bilaa salaada, markaasuu u yeedhay nin maalqabeena buu ahaa, wuxuu yidhi niman yahow muslimiin baa tiina tukada. Waxay yidhahdeen anagu fuqaraa baa nahee, xag ku tukana waxaan cunoo ma haysanee. Markaasuu fikiray wuxuu yidhi anigaa lacag ina siinaye, salaad walba markaa tukataan hal dollar baan qofkiiba siin hal dollar. Maalintii waa imisa markaa? Shan dollar. Tukada marxaba, salaad lacag lagu siiya ka warran. Si fiican baad u ilaaliyeen soomaa, si fiican bay u ilaaliyeen. Laba bilood, saddex bilood, afar bilood. Limaada? Laana bini aadanka baa la yidhi wax bixintiisu nuqsaan baa daba taalla, uu daalaa qofku marka dambe. Wuxuu yidhi mar alle markuu afar bilood shan bilood u arkay raggii inay miskiinka ku taxmeen lacagtii uu ka goostay, markaas lacagtii nasiib ay ku yidhaahdeen. Wuxuu yidhi salaada maanaadii tukataan? Markaasay yidhaahdeen dee adaa tukada naga yidhi sooma. Wuxuu yidhi waa nagu barayay uune, hadda waad barateen waad la qabsateene, dee iska tukada, salaada ilaahay baa nagu laanu naguma lihiye. War maahayn anagu ma tukan jirin, adaa salaada tukada naga yidhiye, lacagna noogu qoray adar lacagteeda nasiib iyo may iyo waad arki doontaa, war iska tukada, am lacag nasiin maaye, iska tukada. Markaasay yidhaahdeen waa waxaad ka hesho shantaa bilood ee tukanaynaba balaaweysa ku tukanay yidhaahdeen. Nabigu salliya shan bilood oo ku dhanbay ku tukanaya lacag balaaweysa. Laakiin halkaa waxaan u soo qaatay qisadaas waa maxay, u fiirso shariica islaamiya. Nabigeennu sallallahu calayhi wasallam markii ilaahay uu risaalada u soo dhiibay nebiga diinta, halka uu ka bilaabay ummadda in iimaankooga la beero, kalimatu taqwa, in qulubtooda lagu taago. Saddex iyo toban sannadood maka laa ilaaha ila allah buu nebigu ummadda ugu yeedhay tawxiidka. فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم. فاعلم برام نبيك اللي قويل هذوك برو قف قصة مسلم وحا يقول لي علمك برو علمك نعوك له الرئياء وحا أقوه الرئيسين علمك وعلم الإيمان وماشى إمام بخاري رحمة الله عليه كتابك بخاري مركو الصنفة وحا أكبل أبي كتاب الإيمان بكبل أبي فاعلم انه لا اله الا الله وحبرتا الى حق لغو عبدا كوكن مجرو حدو جرنا والله رب العالمين كلغي حدد الهي ادغرت وينغيسا امر كيس ان اد قادتا مركا كو دبيران امر كي الهي اد فونيسا كو دبيران تادرتين دينتن سيسكيغو ايمان يقين علمي امده لغا ديسو عقلي لغا ديسو قلبي لغا ديسو dadna markaa ummaddu si dhib yar ayay diinta ugu dhaqmi kartaa markaas. Lidaaliga bay culimmadu leeyihiin war maanta dhulka inaan dhisno uma baahnin dadka inaan dhisnaan maanta uga baahi badanahay wax walba. Qaar baa kuna dalka ha la dhiso, war dalka in la dhisa horeysa mise dadka in la dhiso? Yaa midkee muhiima inay la tahay? Sheekh Mustafa Ilaahay cimrigiisa ha barakeeyo maalin dhaweyto mawduucaas uu ka hadlayay dalka in la dhiso waxa ka muhiimsan dadka in la dhiso. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ashaabu rasuulillaah geelay dhaqanayeen, xoolahay dhaqanayeen, beer bay falanayeen, aqla cariishay gelayeen,
uu karayay nabigu inuu khayraadka arlada u tilmaamo u soo saaro oo dhuka u dhiso uu karayay laakiin halkaa kaba bilaabay nabigu waxa uu nabigu ka bilaabay dadka in la dhiso dadkana maxaa lagu dhisaa diin baa dadka lagu dhisaa iimaanka lagu dhisaa dacwada lagu dhisaa cilmiga lagu dhisaa akhlaaqda wanaagsan baa ummadda loogu yeedhaa madiinatal munawwara markuu nabigu soo gaadhay cabdullaahi ibnu salaam baa ka sheekay oo yidhi markaan arkay wajigiisiiba waxaan idhi wallaahi wajigan waji nin been sheega wajigiisii male markaa buu nabigu hadalka u horreysuu yidhi muxuu ahaa yaa ayuhannaas afsu salaam waatcimu aacaam wasilu larxaam wasalluu billayli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam dhaqan madiine waxau nabigu ula yimiday mujtamaca reer madiine isku jeclaanayaan ummanimadoodana uu ku dhisaayo afsu salaam macnaheegu waa maxay salaanta faafiya isku duceeya haddii salaanta la faafiyo salaantu waa duco salaantu maxabbay keentaa way jeclaadaan muslimiintu hadday salaanta un isla dhex wareegaan silul arxaama baa nabigu yidhi rixibkiina xidhiidhiya acimu acaama ka gaajoonayna cuntaysiiya habeenkii dadku markay jiifaanna kaca oo tukada jannada rabbigii nabad baad ku gelaysaan abuu rasuulku yidhi axaadiistaasi waa asaaskii diinta islaamka dowla islaamiya dowladdii nebi maxamed madiine uu ka dhisay wallaahi dhaqaalena kuma dhisin awood ciidanna kuma dhisin waxa uu nebigu ku dhisay axaadiistaasuu ku dhisay imaatatu ladaa can ariiqi sadaqa xadiiskaasuu nebigu saxaabada u sheegay qashin magaalada madiine yaa laga waayay warqadtaalla waa la waayay bac la tuura waa la waayay qarrad meel taalla waa la waayay qodax meel taalla waa la waayay waayo qof kasta oo muslima xadiiska nebigu ku camalfalayaa miskiin gacanta dadka hoos dhigta madiine waa laga waayay maxaa ka baabiiyey magaalada madiine fuqarada acimu acaama baa lagu dhaqmayaa innagana maanta ganacsatadeennu lacagteena baanankay dhigteen fuqaradeennina maanta gaaja u dhimanayaan madiine sidaa ma ahayn xadiistaasa ku dhaqmayeen markaasa ka qaniga reeradhan oo fuqaraayo masaariiftooda bixin jiray marka dadka inaan dhisno ayaa ka awlaysan dadku hadday noo dhismaan dalku uu iska dhismo dadku hadday noo hagaagaan noloshan adduyadu janno janno ku sugbay noo noqon dadka markaa waxaan ku dhisaynaa dacwaddaan ku dhisaynaa tacliimtaan ku dhisaynaa akhlaaqda wanaagsan baan ku dhisaynaa diinta dadaalkeegaan ummadda ku dhisaynaa insha allah dhahda dee insha allah dhahda dee hal qisamay nagu soo khatimaa dadka sida loo dhiso ku khatima maahine nin la odhan jiray bashar binu xaris waa bashar alxaafi macruuf culamaau hadihi lumma buu ka mid ahaa qarnigii labaad aqalkiisa waxaa lagu samayn jiray arrakhas raqas lagu daasi jiray lagu ciyaari jiray nin wadaada oo sheekha ayaa iridiisa soo taagay markaasuu ninkii bawaabkii albaabka taagnaa buu ku yidhi aqalkan ninka iska leh ma xor baa mise waa addoon beriga addoomo addoon ka jiri jiray moogtahay markaa wuxuu u qaatay addoomihii kale markaasuu yidhi may waa sayid waaba isagaa sayida buu yidhi waa xor waa sayid isagaa addoomolo waa nin xor ah haa ila waa nin xore buu yidhi waxa aqalkiisa sidaa loogu ciyaaraayo waa ereyga keliya uu ka dhaqaaqay bashar binu xaris alxaafi dushuu ka arkayaa uu soo dhaadhacay ninkii bawaabkiibuu u tegu ku yidhi war nink odagii aaway meesha taagnaa uu dhaqaaqay muxuu kaa yidhi su-aal buu weydiiyey wuxuu igu yidhi ninka aqalkan lagu daasaye lagu ciyaaraya iska leh ma xor baa mise waa nin addoona dee maxaad ku tidhi markaasaan ku yidhi buu yidhi de waa nin xor ah dee markaasuu igu yidhi ha ila waa waxaa aqalka ila waa waxaa waxa aqalkiisa se loogu ciyaaraayo ila waa sidaa waxa aqalkiisa loogu ciyaaraayo bashar binu xaris lilmaa ka daadato wuxuu yidhi may anu mayhi buu yidhi xor bal addoon ilaahay baan ahay buu yidhi hadalka uu kelmadda uu ninkaa yidhi ayaa qalbigiisa ku dhibicday baa la yidhi uu cagaagnaa kabama sidan cagaag buu aqalka kaga soo baxo sheekhii buu yidhi ka daba tag kuma noqon aqalkiisii baa la yidhi masaajid buu galay taaba tawbatan nasuuxa xalaqaat alcilmigii buu fadhiistay
عالم من علماء الأمة الإسلامية بنقضي بل وهو كم من نقضي مربيتي إمام أحمد بن حنبل رقي وحبري صوت بيذيب وكم من نقضي مال المال ما كمد يسق لفتقيسة وهو صامر يسق وقاجونيا وما المدن صدو علمك ودقنا يدرسك ودقجري أي علاشي بي يدبر كيف يسقود لقي لعاق يربو هايستا وعد بالمات المقالة تقو عشر سو إيبسو سوق مركو سوق لي أيو أركي مقعي إلهي الله الله ورقاده كو قرتهي وهل كما ركتاني مزبلة ماشا قشن قبك لدي حشيش كيو يلا دحت الله ورقاده بكسو دحقا دبا لربو الله عدي ساسو قصو ساري مال بلي مدي بيفي عنو طاهر أبو كم مدي عذر لها أيو تقي لعبتو وقلت لك لإنو عيش بسو يبسدو وانين هل الصفاء طالب العلم مال مدن أنو حبعون انتو كبو دعو نديسي عذر لها يتو تقي بولي لعقت مبان هستاي عذر يريقي بيبولو إن يرو انتا قوي سؤون معات كدقي أحبا كدقي أدو يسي وقصو قاتا عذر كي مرقاسو ورقدي بوهر راحة كشبي مقع إلهي باكو قرن الله udgoon buu ka dhigay udgoon oo dhunkaday oo soo laalaabay meel fiican buu kaana maashi buu dhigay habeenkii buu seexday manan haatif ba ku yiri ya bashar sidaad magacayaga aad u udgoonaysiisay ayaan anaguna magacaaga ila qiyaama kor u qaadnay ba lagu yiri waa warqad magac ilaahay ku qoran yahay ay misaa muslimiina maanta qalbigooda la ilaaha illallah ba ku qoran laakin cid gacanta soo qabato masajidda keenta markay waayeen استحوذ عليهم الشيطان فأنساهم ذكر الله هذه ورقد لا يري درجات بات كل شيء وإلى قيامها كربان كوكا لا يري مسلم كذا يعني دانك عن تسوق بنا أن مساجد كهنا أن علم العلماء كوك صاحبنا أن صلاة كوك صاحبنا أن جمع مسلمين كوك صاحبنا أنت ما إلى هنا كان كوري لون هذا يا دعوة يدين تدل كي العلماء كل يوم صارنا لما تنحل بين وذا صارنا حل كدين إلهي بين الصاري والنبي محمد أمتي سما دام إلهي نقدقي دين تشغل الوان وضا درنها إن دين تشغل الوان وضا كعنو وضا نيود إن شاء الله إن شاء الله هذا دين اجتماعينا وصدح الله وطاق سبتمبر وقرب معاوان جمع عدد قرقرنا بس اجتماعا نسوقنا يا اجتماعا نسوقنا ساسو الشيخ صوبا بإذن الله سوى دائما ميسان إنه قوغوشي نيو وطو إلهي درتو صعدا أوريه الدوية ما الله صعدا مسوى الله فرديا بلي شاكا قنع ستن مليهن شينها تكتا أو دبي تكتا أو جابان تكتا أو إنديا تكتا أو تركيا تكتا مليهن وين يلنا دعاء عالمي وين يلنا سيدا قنع ستدين عالميين ويهين أي الله ربنا ربنا دعاء دودي علماء دودي وضياء دودي إن الدين تدل كيغا قيبت إني قصوا آدنا القادة تام الله ربا وعالم كجمع دوك الله درتان هل مسجد وجبوت كوي الله أي هدد عن الله الله يو جماعة يدرين سنغال ويسوح الله حالة كلا تبا كويري وحن كبحنا إلى تولوين وحن كبحنا ذاتك كنو البغول كي بغول مسلمين أيهين بغول كي بغول مسلمين أيهين لكن سلاة دمتو كدان مركان إن محوت كم ويدنا وحيله وحيل هذا أنك أولي ذي إذا نجت كتول عكسنا بدون بالعقد كأوريو كعبد وتجا لب بلاد بكسوة كذا صلاة مكان لقط كذا وبقول كنا صلاة أنا إنيسو كذا إسكنا صوب كذا بس أنا إذا وركاس وركاس يا جماعة هذا صوب قد بني أنا بركب دقيت جين هو يبين جماعات كلانو درنب غانا ودا كلا غانا يبنا يتوغو مساجد كغبدو waxay soo galay sirwal gaaban wadata abaayad masjid ka u dhaxta la masjid ka u dhaxirani marka salaada tu katana way saar sirwal gaaban bal baxaysa waana muslimiin wariyada wala wadankeena saxwada islaamiga ee geeska afrika ilaahay la siiyay ayo jazeerada arab ma da masajidu xirantahay oo daacwada iyo saxwada aan haysano culimadooda ayna haysan afka la qabtay ayaa ilaahay maanta inaga naxmada ay nasiye maanta fursada ayaan dayicine maanta aday gacanteena ku jirto waa suuragal inay bari ka baxdee han ka qaniibaysano risaalada han qaadno caalamka umada daacwada han gaarsiino insha Allah dhahada jazakumullahu khair wa billahi